kulanka mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsomay magaalada Jowhar ee xarunta rasmiga ah dowlad goboleedka Hirshabelle aanu xarunta gobolka Shabeellada dhexe kaasi oo ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2021 oo ay ku shaqeyn doonto dowlad goboleedka Hirshabelle kulanka ayaa waxa soo xaadiray 74 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle waxaana xildhibaanada warbixinta soo diyaarinta miisaaniyad sanadeedka 2021 ay ka dhageysteen wasiirro dawladda wasaaradda maaliyadda Hirshabelle Yuusuf Khaamuus oo xildhibaanada ka dalbaday inay meel mariyaan baarlamaanka sharafta leh waxay idin soo gudbisay sanadkan 2021 miisaaniyadda dawlad gobole miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ay soo diyaarisay sanadkan 2021 waxay gaareysaa 2,900,768 dollar dhibic 74 oo ku dhawaad 2,800 ah. Intaasi kadib waxaa la geliyay cod xildhibaanadii kulanka joogay ayaana dhiibtay codkooda waxaana gabagabadii natiijada ku dhabaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji. Waxay ahaayeen 74 waxaa ogolaaday 71 xildhibaan waa ogolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo waxaa diiday 2 xildhibaan waxaa ka aamusay 1 xildhibaan Umar Guux, Raadiyo iyo TV-ga City, Jowhar.